todobada walaalaba la yidhaahdaa ururto oo godka dayi xulladaga habeenka waxay noqonaysaa waxa weeye qofkaasi waxaa la yidhahaa xoolo badan buu yeeshaa weliba xooluhu kala duwanay adhiga adhigana weliba sii kala duwanay ido badan buu yeeshaa waa la yidhahaa qofkaasoo kale idahu ilaahay ku manaystaa baa la yidhahdaa godka dayi xudego tusaale ahaan oo kale imika godka ugu horreeya godan baa la yidhahdaa faaidihii khasaare buu leeyay inkastoo ku talaxtag jiro xagga ilaahay oo dee watan culimaduna ay kasoo hadleen xagga kalena dee faa'iido u leeyo dee wax weye waa godada inagu barannay lakiinse wixiin lada xaaraantimeeyo ayuunbaa qalad ahayd habeenkaaga la castay habeen shanaadka dayuxu dego godka haddii roobda oo saadaalinta markay dee guug ku jiraan inay saadaaliyaan habeenka waxa waa guriso wax weye habeenkaasa roobna ugu dambaysaa la yidhahdaa laxmar baa la yidhahaa ma cadaad baa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa qofka dhasha habeenka waxa weeye hadduu mar dhala baa la yidhahdaa mar dambe ma dhalaa la yidhahdaa marka wax ka muuqatayn awooddii ilaahay waxoogaa lagu yara talax tageetaa bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyarta hawada nala socotaalka waa c b a waxaad ku soo dhawaateen barnaamijkeenii madasha aqoonta oo toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono xidigiska iyo weliba cilmi falanka waxaana barnaamijkan marti ku ah oon soo dhoweynayaa khaalid ibraahim oo loo yaqaana dhucda waan jeclaa inaan ku soo dhaweeyo barnaamijka iyo c b a labadaba waad mahadsan tahay waan ku dhowahay waa najax idinkiiyo aad baan idin salaamaya warbaahinta c b a weliba gaar ahaan adiga najaxaan marka waan ku dhowahay barnaamijka aad baad umahadsan tahay bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa waa maxay xidigisku maxaa lagu macnayn karaa inuu yihi bismi illaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah cilmiga xidigiska horta marka hore xogtiisa oo kooban waxa weeye markaynu xagga hoose ka soo eegna waxa weeye waa cilmi waxa weeye marka horeba ku salaysan weeye xisaab xisaab weliba xisaabtaasoo iyaduna weliba fiisigisa waxa weeye kownkan adduunyadan intii la aasaasay soo jirtay in badan soo taxnayd oo mar dambe dee dadku ay ogaadeen waxa weeye in xisaabtan ay jirto ay falagu iyo waxa weeye fagaaga sare ay wada shaqeeyaan si xisaabaysan iyo si ku fadhida xisaabta fiisigiska taasoo keentay waxa weeye inay deynu yeelano waxa weeye cilmi ah dee inaynu ogaano inay jiraan waqtiyo roobab abaaro wax walba aynu kala duwanaadaan waxa weeye dayuxu yahay meelo badan uu u guuro marka taasaa ayaa cilmiga xidigiska la yidhaahdaa siday wada shaqeeyaan iyo siday u kala shaqeeyaan ayaa la yidhaahdaa cilmiga xidigiska aad baad umahadsan tahay taariikhda waxa jira marka cilmiga laga hadlayo dalal hore iyo dunida meelo badan baa laga isticmaali jiray oo dunida cilmigan waxaa la isku raacsanyahay najaxow horta cilmigu marka horeba de waa kii ilaahay sameeyo waa kii dee ilaahay qur-aankiisa ku lahaa dee waxa weeye walqamara qadarnaahu manaasila litaclamuu cadada siniina walxisaab marka waxa weye markaa qur-aanka wax ka muuqata ilaahay de markuu kownkan sameeyey inuu dee cilmigan xidigiska sameeyey si loo ogaado dee sanadaha iyo dee iyo xisaabtooda iyo dee inay wareega sanadkii dee in waqti jira dee ayaa de loogu talagalay marka markii dambe adugu sida cilmiga saxda markii dee la sheegaya qowmka wuxuu kasoo bilaabmay qowm wuxuu kasoo bilaabmay yuhuuda oo la odhan jiray baabiliyiin kuwaasoo boqortooyadii hoos iman jiray nebi sulaymaan boqortooyadii nebi sulaymaan uu ka tegey ayaa markaa waxaa timi waxa weeye inay boqortooyadii laba kala jabto qeyb waqooyi iyo qeyb koonfureed marka ayuu qeybta waqooyi bay ku nooleeyeen ee la odhan jiray saamiriya caasimadooda ahayd saamiriya marka halkaasi qowmkaasi ku noolaayeen iyagaa markaa loo tabaaxiyaa in cilmiga laga soo raacay oo laga soo dheegtay markii dambe ilaa ay yimaadeen waxa weeye beershiyaankii markii dambe waxaa wadaagi jiray cilmiga hunuuddii iyo hindidii dhulalka loogu tegi jiray sida dee dhulka waxa weeye laatiinka
يدمر إياه أستراليا لو قلت كشراء علمي يقول آدوا استعمال كشراء هين كشري مركي دم بحويدة ساسو بيرشيان كي كسوكو كاني تيجان كصومالي ذا أما سيل عكو كاني حوي مركي بيرشيان كل كاي صوب بقدين أي علمي يقول سو قارين نجا مركي هسي إنه يقول حساب تكلا حدني يصير يحساب توش قيسو إنه إنه كدر درنا هذا نوح ياو بدنه ده ييجي حقه ده كشري لكن حسابه عن أي بيجي إنه هو كانين مرك تاسا كنتي إن حسابتي إنتي نو كلاه إنه إن وحكو درسننا ومرك تما دو حوي أقول إنه قانون لنا هاي أي ماشي أي رعلو تصالها نقدت كوكلة وحيابه هو مسيهين وحيابه وحوي كذا شا وحوي وقت عباراتك إن جا مرك حسابتي سكوف ليس سني يقول حسابها نو بينو كنا إن ومحي إن سلك حد جنتها إن صومالدو سلك حد جنتها صومالدو نجحو وحوي و أرتا ليش شيء بقى أوصلة ليش ده شيء لبا وحوي وحنا نكرنا والله بس كيف فضامة سدد ده اللقطة كله قلنا قانون مينورتي مركب ما يشاركون وحنا قانا يا وافر كم ده مركب لبا ده ما نركب دين كور إنه وحوي وحلا هذا تأويل بشرته تأويل شو وحوي وحي سميسا وحوي وأرن تطبع الله وحوي تطبع عشاء يكون فرد ده تطبع عشاء وحي سر يعني شرين تأويل شو سماله من لبا يسر يعني شرين marka wax ay ka dhaxsaadaan li wax weeye waxay taagnaan jireen laba walba gooni bay wada socdaan maalinta jimcuun ba gaar ahaan jirtay marka maalinta jimcuun inay gaar haato tusaalahan oo kale aan ka soo bilaabo sabtida waxay oranayeen waa maalin wada wanaagsan axadu in yaro wanaagay kala hadhaysaa bay oranaysa in wanaaga kala socoto oranaysaa ma axadu sidoo fahanto wax weeye isniintu waxaan noqonaysa maalin xun salaasadu in yaro xumaana la socota wax weeye arbacada arbacadu waa wada wanaag waxa la socotay oranaysa khamiista in yaro wanaaga marka maalinta koobaad waa sifo gaar ah leedahay ma wanaaga muxmaan maalinta labaadna waxay leedahay in yaro wanaaga ama in yaro xumaana marka taawiishoodu taasi ahayd marka wali waxaan ku jirnaa ku fudlaay maynarka ay ku fudlaa cilmiga xidigiska tan labaadna waxa weeye een waxa weeye waxa wala la habeen tirsi baa la yiraahdaa oo sida guud ee habeenkii loo tirnayo kale oo tirsiga caadiga ah bal waxa aan asharaxan kooban ka sii bixisaa in sidee Soomaalidu u saadaalan jireen ama u saadaalayaan xidiga aan horta kugu daro laba afarta majorka ugu adag waniga ku sheegay xidiga ku su'aasha doonaysa waa taa afartan waxa la yiraahdo waa sabuux iyo waabaris iyo dambarsame iyo baashi weeye ayaa la yiraahda marka imiga tusaalahan oo kale bisha sabuux oo kale waxay oranayaan wax weeye وين الدلالة تابي ورانا يا مالن مالن خميسة أو مالن لبعض تجمع النقطة. مركا مالن تجمع إنه مالن لبعض النقطة بيش الصبوح وحي الصباب يسويه وهي سنة كلام بيسامين تكل هذا دي مالن تجمع عويده. صوبته وحي كورانا يعني ما قوتيش ما هذا الصومال ذو هيد تجمع لبك وهي صبوح وانك قلد له. مركا وحوي وانك وح الأقل يا وحوي مالن لبعض هذول دافع تجمعه. بش الصبح ما نستحاد قارو معاي ما نسي جوجل شنو يتمنى عشرة دبوا دعاء أما صدق عشرة إلا أنت قاريسة ما كانت هساك أنت إنه يما دو وحوي جوجل دبوا دعاء وان كانت تمنى عشرة لقشوا نوحوي وحن شو تطب تمنى عشرة لقشوا صدق عشرة إلا بلعنو استدوا عشان قلس بيجي سلقونا هذا وحكو حكتا يدونا وحكو حكتا بش يدونا وبريس بكو حكتا وبريس يدو وحي تاجي وحوي وحكو ده ما تا سهلة تنا ما صدق waxay qundalad baa leeyahay marka sodon ku dhaato ama wax la yiraahdo marka sagaal ku dhaato toban dhalad baa leeyahay marka qundalad ka tay ayuu ka jicilayeen mar walba bishu inay ku dhamaato sababtoo ah taas ay u keenaysa wax weyn inay ka saadaashaan roob wanaagsan iyo yaba halkii maratii horena waxay ahayd sabuux oo wax weyn roob haduu jimcuhu laba dhaafo ta saddexaad uu gaado taafad gaado ama tashanaad gaado sanadkaasi waa sanad ay Soomaalidu hoog iyo ba u diyaar garoobayso ama abaar u diyaar garoobayso xulaad dhibaato isfahan waa waxaas oo dhan marka barta ugu yara adag halkaas ahayd marka waxa ku soo xigay iyaduna waa dambarsamaha oo dambarsamuhu waxa weeye waa habeen habeenada kamida saddexda dayrta saddex bilood ku jiray waa habeen dalood iyo habeen labis iyo habeen dir baa la yiraahdaa marka saddexda marka habi istaxaad ta dhaxe 15keedo habeen laboodka habeen labista tir labista ayaa keenta wax weey 15keedo inay ka saadaaliyaan in roob jiriyeen kale en waxaanu inta badan maqla
انت بدل واحد مغلى خالد وين ده يحوح دق جود هبل ويحوق قاع جود هبل محيط هاي جود كنو كعجو يعني ضيح أما وقليه إن واحد توحوي أرتضيح حكم دي فجأة جسراء إلى هين وقوم الناستي ضيح حلي استدي لا تنجد دق حبينك استدي لا تك جود لبض الصواهر ولا بين مذوب على الرضايو تبدب على العمد تبدب على الرضا لبض كل بس دق أنا الصمار دوك لا يقانان أفرتهم قارون ملوك أفرتهم قدام نوع معاد مركا يجي معاد أو قيمة بدن صومالي ده واحد أشياء واحد شراء أفرت من قدام بين قيمة بدن آد ولي هنا آد وتشعلين أفرت من قارو حكوي رب بدن يرى على إسكا مركا أف استدي لا تك هجود أي كم إذا أي كم إذا جودت كده يحدقو وحنا ده لما بدو مش لا تشوجا حدقيه بلا تشوجا وحلا تشوجا وحوي مراياشي وحلا تشوجا عملدي جود وحاسو دم بين مركا صومالي ده يسكو حساب سن شرتو أي سو جيسين شرين حسابهان ye sanadku hada ay ka eegan jireen marka sanadkiin hal mar waxa ma saadaalin jirin imse saadaaliyeen ku ku sheeg inta saadaalan ku sheeg inta ay way gali jireen waxa ayagu intaas u dhangaliyay ay hadan u diyaar garoob jireen in abaari jirto in wax kale jiraan in dhibaato ku iman doonto wax wey intaas u dhanba aya keentay in cilmiga ay ku yara takhasusaan hadii dhowr gud aynu ka yara xusno kale gudduhu day xidago tusaale ahaan oo kale gudka ugu horeey gudan baa la yiraahdaa faydii khasaare buu leeyahay in kastoo ku talax tagjiro حق إلهي يودي وطن علمتنا يكسو هلين حق كلنا دي فايدة ولي يودي وحوي وقدود إنه قبرانا يلاكسي وحين لو حارانت ميه يوم باقا لضايد مركا قدود كولي يا وحكم دا فايدة دا وحوي حبين كا قدن كا قد كو واحد قدن واحي وقد دير كا قور وميل دير وقور تصالحانو كلا إن اعتماد دو مالين وحوي روب بدن دوغو أما روب بدن دوغو دادد لي مركا وميل قدن كا قور ميل دير وقور khasaare kan la wajirayo god kuleeyo de aan lagu taraxtagay inay wanaagsaneeno inanta dhalata wax la yiraahdo habeenka godanka lama guursada la yiraahdo oo waati Soomaalidu oran jirtay wax weeye naag godan dhalatay ama gaajo la godatay ama cudur marka saasi u haysan jireen saasi oran jireen marka saadaalinta taasina de waati xaq Ilaahay awoodiisa bi marka xogaa lagu yiraahdo takfa habeenka ku xiga la san baa la yiraahdo marka dhow habeenka yar xusi doona hadii waqti aan haysano لسان بالا رهبين كويك تي وحوي وهبين اي سومالي اسك جيلينو وحوي وهبين برواق دد بالا رهدا اي انتصالانو كل قف كدشا هبينكا وحنا اوبد بدن بو دلا طلباندو وحنا قف كسما شيخ بو نوقدا ديغانكاسو ديغانكاسو قف كو او دشا وحا ساسي اامسناي مرغا حق وناغ اي تا كمرين ان وحا وحيابا كلا دي اوغو ديب وحوي كوسيخيغا او اورورتا او تدبدا ولالا با لا رهدا اورورتو او غود كدي خولو ديغا هبينكا waxaan noqonaysaa wax weeye qofkaas waxa la yiraahdo xoolo badan buu yeeshaa waliba xooluhu kala duwanay adiga waliba si kala duwanay ida badan buu yeeshaa walaal qofkaas oo kale iduhu Ilaahay ku manaystaa walaal yiraahda een waxa ku jirto kale wax weeye habeenkan oo kale habeenka aad loogu tirax tagaan ku sheega dhigayso laxmar baa la yiraahdaa ma cadaad baa la yiraahdaa waxaan yiraahdaa qofka dhasha habeenka wax weeye haduu mar dhala baa la yiraahdaa martaba ma dhalaan la yiraahdaa marka wax ka muuqatayn awoodi Ilaahay wax uga luuray tarax tagayta waxa hadu mar dhalo hadii laba waqtiga dhashay iskuursadaana marun bay dhalaan baba leeda hadii uu mar qof mid ka midina midkoodna marun buu dhalaa walaa marka agaali castaas in ku yara joojinay agaali castu waa godka shanaad ee dayxu dego ee wax weeye habeenka agaali castay habeen shanaadka dayxu dego godka hadii roobdo oo saadaalinta markay deggu ku jireen saadaaliyaan habeenka waxa uu guriso wax weey habeenkaas roob inuu ugu dambeeyo la yiraahdo oo sanadka roob la aan bay inuu dhacaysa dhanka la godka wuxuu kala wadaagaa 15 ee garbada la yiraahdo la wadaagaa oo waxa la yiraahdaa nin adag oo hoggaamiyay oo dagaaliyahana dhasha marka mareen ku leeyahay meecad wanaagsan 14 iyo xagga u dhaafan kula guriso godka 15aado nin dagaaliyahana dhasha marka habeenka kala ku xigaana waxa la yiraahdaa bayax oo la yiraahdo waa habeenki Soomaalidu ugu jicasha nis waxa dhashay qof dhashay waxaan Soomaalida iyo umadaba uu ka garaad bataa uu ka cadaad bataa uu ka dhex muuqdaa haday hantay haday maskaxtay haday aqal tahay wax wey habeenkaasi ugu jecelayaan qofka dhasha habeenka bayaxawga marka habeenkaasi waa habeenka garbada ku xiga marka waniin kulee afarta dambi aad u xiseen jireen inay caad aan wax jira aan xidiga jira qas waxa uu haday xiyo god ku galay een xidigahan maxay een iyaguna ay faa'iido u leeyeen waxna maqlaydo halka xidigba ka dhaqaaqdeed ay xidigu markii horeba
إلهي القرآن كي سوى كوري نجحو قال الله تعالى والنجوم اللي تهتدوا في ظلمات البر والبحر مرقا حدي قهني وحوي واقار كون كهبين كي يمالين كي يبضاها بده إنو ساعدي يني إني نكقبت بادنا وحيا بضانا ده هدي ديحة المقين يهي أي تهي قدعر مرقا حدي قينو قهري هرتوك سومالي دي قمهيم سن جاه بالعرها intee noqoyo ku nool badan ay intee la wadaagtay jaa wuxuu niga xigaa xaqay in salaada u tukanay waqooyiga hatta waxa xaqay salaada marka qofku joogo ma jiraa waxa uu salaada u tukado waxa diga xaqay salaada in tukano cad oo habeenkii niga xigaa weey taasii waa wax waana halkii ka timid jiheeye isagu isma qariyaba daruurto qarisii roob ku qariyimuu isma qariyaba hadii meel banana la joogo wala arkay amar walba isaga marka saasay jiheeye loogu bixiyo ama jaah loo yiri marka kalabaad wax weeye waa kalabaad iyo ka saddexaad xidiga wax weeye hal toddobaad iyo wadaamo xoro labada google laga sahmiyaa marka google la raadinayo ee google laga sahmiyaa diridhowra ku xigto diridhowra wax weeye dhibta ugu badan ee kownka iyada sababta la taagay khubaradan dambe iyo soomaalideenna hore iyo wixii beershiyanku haystayba iyada sababta baa leh dirirtaasi haddii godkeeda ka baxdo waxay sababtay habeenka dayaxayn gudlaan ku dhacdo ولما قد نحذو دقو ومدنكن يدنكن دونو قبس ده وايو مركا يدا صوبتا إن دي حابين لو طلقين لاركو إن لو داركو إن ير قرسون تاما أما اللي بديسو قد متكم دهو دقي وايو مركا تاسي يدا صوبتا أورك عركنا ونغانا دي سوماليين إلا يران تيني ونارك جنو وشيب كاير حديقا عركو سوران توقو دم بيساو حنوغن ده وشيد عررو وهالكن يران تيني مركا نوكو جيفسنا يرون جرني هالكا چينكا هو يدي چيدي مركا تاسينا يالكا سنين تاسكا بح markaas waxa xigta insha Allah maxay kula tahay in waqtigan loo isticmaali waayay yani xadigta ama Soomaalidu ama dad kale loo isticmaali waayay horta in waxan la isticmaali waayay waqtigan joogta waxa sababtay waa laba shay dadkii oo wax weeye deegaanadii miyiga ka soo guuray ama wax weeye miyigi laga soo noqday oo magaaladii la yimi waa talabaad ee markii cilmigii in yar ku talaxtaga laga helay ayaa la wada xaraantimay salaana kul cumna qaar waxay taageeyeenba haddii in yar laga hadlay xitaa inta yare wanaagsan waxay ku oranayaan iniga daaya sababtoo waxay taageeyeen in baa xun ku jirtay de inta xun ku jirtay inagu ka saari karnaa teena wanaagsan ku dhaqmi karnaa waayada maanta leelo dhambade rabadaan iyo iideen nabada wax muran galiya wax weeye hebel been sugeyna ummadii hore waxa mi sugi jirnay iyada waxay deegan jirtay maadaama dimiyada joogan oo kale xidigahoodii goodkoodii dayxii waxay ku dhamaadeen inta iyaga ogaa cidna ugu mi wiroonay marka waxa keentay in la isticmaal waayo dadkii baa reer magaal noqday dadkii cilmiga hayeen wax lagu yiri waxna waa xaaraan kadibna gaab badan baa dhex galay muddooyin sanadaha imika imika cilmiga wax moo saaba dad badan dad yar inuu ku soo ururayba imika inaan raadiyo qof waxan marka laygu sheego kale aan saa wareysatay wallahi waa so simple markaad weydiisan wuxuu ku oranayaa nin maxaad ii weydiinaysaa falaysaa wuxuu dareemayaa waxaanaba inay useless yihiin ama waxaan loo baahnayn buu yahayba way qofkiiba abaade bulshadii ku dhex aan sumcadba ku lahayn magacaan ku lahayn oon aaminsanayn cilmigan u hayay in loo baahan yahayba ama dee wax aqoon lahayn u hayaba marka taasaa keentay inuu qofkii u baalka noqdo intaas ayaynu daawadeel ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi madasha aqoonta oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay xidigiska martina uu ku ahaa Khaalid Ibrahim oo dadka badankiisu ay yaqaanaan dhucda intaana barnaamijkaasi mid labada kulmi doonno waa kabaradii Ayaanla Ismaaciil habeentii isku dubaridkeen jirnaan Xamse Xadaare iyo Najax Cadan oo nala soo sinayay dhammaantii waxaan isku dhaafnaa sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan maasa وحوق بيقانا